kulanti wacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkani xog ogaal inshaa allahu barnaamijkan waxaynu ku falanqayn doonnaa faah-faahino dheeraadana ka bixin doonaa guddoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe oo isku dayay inuu magaalada baydhabo ka dego lafta gareen oo si weyn uga horyimid sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalada baydhabo amar ku siiyey in uusan aadan madoobe kasoo degi karin garoonka baydhabo diyaaraddii aadan madoobe waday oo gebi ahaanba iskaga weecatay magaalada baydhabo kana degtay magaalada xudur ee gobolka bakool halkaasi uu hadda aadan madoobe ku go-doonsan yahay iyo amar kale uu dul dhigay lafta gareen ciidamada koonfur galbeed ee ka howlgala magaalada xudur in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo aadan madoobe magaaladaasi kuna laabtay halkii uu ka yimid haddii uu ku dhaga adeyga halkaa joogitaankeedana ay xabsi u dirayaan insha allaahu barnaamijkan ayaynu ku dul istaagi doonaa balse intaasi kahor waxaan idinka codsanaynaa in aad janaylka sabskrybe dhahdaan gambaleelka furataan lykta nugu dhiirigelisaan barta komentiga fikradihiina noogu reebtaan siina sheergaraysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jeceel u gaaro ahadangudoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe ayaa magaalada muqdisho ka safray isagoo ku wajahnaa magaalada baydhabo ee gobolka bay waxaa la sheegayaa in uu rabay inuu kala dhexdhexaadiyo dowladda dhexe ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale maamul goboleedka koonfur galbeed oo khilaaf ka dhex taagan yahay xogaha hoose aynu helayno ayaa waxaa la sheegayaa inuuxa raadin inuu halkaasi ku tagayay aadan madoobe balse madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis maxamed lafta gareen ayaa si cad ugu hor yimid una diiday inuu kasoo dego magaalada baydhabo ee gobolka baay kadib markii ay ka war heleen diyaaraddii ay saarnaayeen aadan madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku wehelinayay waxa ay go-aansadeen in ay ka degaan magaalada xudur ee gobolka bakool halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin sidoo kale madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis maxamed laftagaren ayaa weli amar kusii bixinaya in ciidamada ka howlgala magaalada xudur ee gobolka bokool ay si ugu dhaqsiyaha badan oga bixiyaan aadan madoobe halkaasi u ku sugan yahay sidoo kalena ciidamo duldhigay oo hadda ku hareereysan yihiin hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi xudur waxa uu sheegay in aadan madoobe uu gebi ahaanba uu ku yimid si sharci darra ahaa koonfur galbeed waxaa khalad ahaa buu yidri in madaxweynihii maamulka koonfur galbeed oo jooga inuu iska soo baxo isagoo cidna ruqsad aan ka haysanin waxa iyo ulajeedka uu rabana waannu fahamsan nahay waa sida uu hadalka uu yidhi laga soo sheegayo cabdicasiis maxamed lafta gareen cabdicasiis maxamed laftagaren iyo kooxda damul jadiid ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf aad u adag oo labada dhinac si weyn a iskooga hor imaadeen balse aadan madoobe ayaa isaga waxa uu ku andacoonayaa in uu raadinayo xal uhelista maamulka koonfur galbeed iyo sidoo kale kooxda damuljadiid balse maamulka koonfur galbeed ee u madaxweynaha ka yahay laftagaren ayaa iyaga waxa ay sheegayaan dhankooda warar ka soo baxaya inuu aadan madoobe rabo in uu carqaladeeyo sidoo kalena uu sii walaaqo waxa uuna la safan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda ee xasan sheekh maxamuud waxa uu rabaa in gebi ahaanba xilka laga qaado cabdicasiis maxamed lafta gareen oo muduxileedkiisii dastuurigaha uu soo dhammaaday balse hadda waxa uu iska dhigayay sida hadalka loo dhigay inuu xal uraadin u u raadinayo maamulka iyo kooxda dambuljadiid uuna wado heshiis nabadeed oo laiskugu keenayo labada dhinac balse waxaa la fahamsan yahay aadan madoobe inuuna raalli ka ahayn in cabdicasiis lafta gareen uu halkaasi ku sii fadhiyo maadaama waqti xeleedkiisii caadigaha uu dhammaaday gudoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu isaga mooshinnada ka diyaariyo xubnaha siyaasiyiinta ee markaasi ka mid kaha dowladda ama ay u arkaan inuu iyaga saameyn ku leeyahay waxa uu caan ku yahay in mooshin qof laga abuuro iyo sidoo kale dabagalka siyaasiyiinta markaasi xilalka kala duwan ka hayaa dowladda federaalka ee soomaaliya cabdicasiis maxamed lafta gareen ayaa arin la yaab le ku sameeyey kadib markii uu u diiday diyaaraddii uu saarnaa guddoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe in ay kasoo degto magaalada baydhabo balse aadan madoobe oo halkaasi weji gabax kala kulmay ayaa xaaladdu ay ku cakirantay kuna adkaatay in uu magaaladii muqdisho ee kasoo safray dib ugu laabto isaga oo halkii uu socday aan ka deganin markaas ayuu u leexiyey dhankaas iyo magaalada xudur ee gobolka baay ciidamada maamulka koonfur galbeed ee sida gaarka u tababaran ayaa waxaa la sheegayaa in ay hareereeyeen hoyga uu ka deggan yahay magaalada sii aadan madoobe waxaana halkaas si isku hor fadhiya ilaalada aadan madoobe iyo sidoo kale ciidamada koonfur galbeed ee ka howlgala magaalada xudur lama garanayo xaaladdu si ay noqon doonto wayna adkaatay weji kale ayna yeelatay dhanka kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada koonfur galbeed galmudug iyo buntland iyo sidoo kale jubbaland ayaa waxaa la sheegayaa in ay shir ku leeyihiin magaalada baydhabo ee gobolka bay sagaaliyo tobanka bishan ee disembar munaasabad ballaaran oo halkaasi ka dhici doonta oo lagu maamuusayo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis maxamed lafta garen oo waqti xileedkiisa ay ka soo wareegtay afar sano cabdicasiis maxamed lafte garen ayaa xilkan waxaa loo doortay sannadii labadii kun iyo siddeed iyo tobankii bishii labiyo tobnaad sagaal iyo tobankeedii balse hadda oo wakhti xileedkiisa uu dhammaaday ayaa isaga waxa uu ku darsaday ama uu doonayaa inuu kusii darsado hal sanno oo dheeraad ahaa taasi oo kooxda damuljadiid ay si weyn uga soo horjeeddo ayna qalqaalinayso sidii kursiga ay uga dejin lahaayeen balse cabdicasiis maxamed laftegareen ayaa isaga wuxuu rabaa inuu muddoxileedkiisa uu ku darsado muddo hal sano ahaa labadii kun iyo sideedii tobankii bishii disembar sagaaliyo tobankeedii ayaa xilkani loo doortay madaxweynenimo ee koonfur galbeed wuxuuna sheegay in maamulka damul jadiid ay isaga si gaar ah u faquuqayaan islamarkaana ay kala dagaalamayaan dhinaca maamulkii hore ee nabadii nolol inuu gacansaar la leeyahay balse madaxweynahan ayaa isaga waxa u muuqda mid howlahaasoo dhan dhagaha ka furaystay islamarkaana laamihiisa ammaanka ku amray in wax ka yimaada magaalada xamar ama ka socda dowladda dhexe in ayna ka soo degi karin koonfur galbeed